dowladda kenya ayaa qaaday tallaabooyin <imitation> lagu fududaynayo in dib loo furo xuduudda ay la wadaagto soomaaliya gaar ahaan soodinta ismaamulka mandhera ee gobolka waqooyi bari kenya uu la wadaago magaalada beled xaawo ee gobolka gedo halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeysayba xirnayd wasiirka harimaha gudaha ee kenya kiduri kindhiki ayaa sheegay in xarumaha socdaalka iyo canshuuraha ee suhdinta dib loo howlgelin doono kadib marka dayactir lagu sameeyo sida uu hadalaka u dhigay وحنا و هدل كان كشاكي مر و كسوغنا سودين تودعهاي لبضا ودن ايه سوماليا ايه يكينيا يا كينيا هاكاس او تغي ساغا او دريس كل بسانا و هلينيان حمنا كالادوان و كاسو و دال مانكا ودن كينيا يا مامو كاسما xadka labada waddan ayaa xirnaatan iyo sanadkii labada kun iyo labaiyo tobankii arinta ah oo saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga iyo isu socodka labada dhinac maamulka mandhera ayaa dhankooda waxaay soo dhoweeyeen dib ufuurka xuduudda u dhexaysa mandera iyo buulaxaawo sidoo kaleto waxay sheegeen in dadka labada dhinac ku nool ay yihiin kuwo dhaqan dhaqaale iyo dhalashaba wadaaga marnana aysan kala maarmin iyaga oona sheegay in ay wada shaqeyn wanaagsane ka dhexayso maamulka gobolka gedow iyo kan degmada buulaxaawo xadka udhaxeeya wadamada wada kenya iyo soomaaliyaaqabada ayuu sanadihii lasoo dhaafay maray haddii ay noqoto kan bordharka mandheera ama noqoto wajaer amaba ha noqoto dhinaca gaarisa sababaha ugu badanna waxay ahayd kooxa hargagixisada loogu yaro dhibaatooyin iyo qulqulatooyin ka geysanaya gudaha wadanka kenya iyo sidaa si la mid ah arimo la xihiidha khilaafaad soo noqnoqday oo u dhaxeeya labada dowladood oo aan isku aragti ka ahayn maamulka jubbaland taasi oo caqabadda ugu weyn ee kenya iyo soomaaliya sanadihii la soo dhaafay ka dhexaysay ahayd dowlada kenya ayaa markii ay xubnaha hadda talada haya ololaha doorashada ay ku jireen u hogaaminaya madaxweyne williams mayrutu waxa ay sheegeen inay fududaydin doonaan dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo xuduudaha iyagooo sheegay in lou baahan yahay dadka shacabkii inay ganacsigooda si toos ah ay meel walba ugala imaan karaan laakiin hanaanka amniga iyo canshuuraha si saxan loo ilaaliyo maaxawaaa kenya mid kamida balanqaadyadiisii ayaad وقد حدودها وحان موده ان وزير كيس امنيقا وهذا قبل كوقو بره مريا. aytahay mid kamida ujeedooyinka ugu waaweyne u halkaas u tegey indhandhan lagu sameeyo dhinacyada kala duwan ee xuduudaha kadibna sidauu wasiirku sheegay dib loo furi doono xadku ma uusan ahayn mid si toos a u xiran balse ma uusan ahayn mid si sharciga waafaqsan u furan maraaan sidaas leenahay dadku inta badan wa ay marayeen ree mandheere iyo ree baled xawana habeen iyo maalin wayisu gudbayeen haddii ay noqoto dhinaca ganacsiga waxbarashada iyo socdaalada dnaysigaintb laakiin caqabada weyn waxay ahayd in dadka shacabkii ay si aansax ahayn ku marayeen ciidamada iyo laamo goonihiina ay lacaga laaluusha ka qaadi jireen dadkaasi hadda wa ay ka bixi doonaan caqabadahaasi oo dhan oo waxay noqon doontaa lacagihii la siin jiray in laga badbaado oo hal wado oo tooso laisla wadogyahay labada dowladoodna ay wada ogsoon yihiin inay maraan dadka shacabka ayay midaasi dan weyn da si ugu jirta sidoo kaleeto magaalada mandhera oo ganacsigeedu si weyn hoos ugu dhacay ayaa la filayaa in ay isbeddel ballaaran ku tallaabsato mar haddii beled xaawo oo ahayd dekedda qalalan ee dhaqaalaha iyo ganacsiga ugu badani uu ka soo galo dib loogu furay sababta ugu weyn ee beled xaawo ay ugu tahay mashruuca koobaad mandheera ayaa waxay tahay in ay beled xaawo waxyaabaha la keeno magaalada muqdisho ama dekedaha kala duwan ee soomaaliya ka soo dega inay si toosa uga soo degaan beled xaawo kadibna loo sii gudbin jiray dhinaca mandheera haddii ay noqon lahayd ganacsato soomaali in ay u beecgeyso amaba ay ganacsatada soomaalida wadanka kenya ee gudaha mandheere degani ay halkaas iyagu kaga soo gataan kadibna gudaha waddanka kenya ay soo gelin jireen laakiin baled xaawo waxa ay muhim u tahay dhinacyada kala duwan mandherana sidaasi la mid a dadka reer baled xaawo waxay u ahayd muhim magaalada muqdisho iyo nairobi marka la fiiriyo kilomitir ahaan mandhera waxay u dhowdahay magaalada muqdisho waa mid kaleto oo keenaysay sababaha ugu waaweyn ee ganacsiga ugu badan ee mandhera uo ugu xirnaa dhinaca wadanka soomaaliya dhinac kale markaan ka egnana nairobida weyn lafteeda ayaa waxyaabo badan kaga tiirsan dhinaca soomaaliya markii la fiiriyo isu socodka dhaqaalaha iyo ganacsiga qaybihiisa kala duwan in kasta oo dekedda mambaasa ay waxyaabo badan uga soo degaan laakiin haddana adeegyo muhima oo dekeddan aan ka soo degin oo lagama maarmaan ahayd in ay dhinacaasi soo maraan ayaa jira waana midda keentay in marar kala duwan hanti aad u fara badan oo dad soomaaliyeed ay leeyihiin lagu gubo xuduudaha taasi oo laamaha canshuuraha ee waddanka kenya ay xilligaasi sheegayaan in arrinta ay ku soo galeen i aysan ahayn mied sharciga waafaqsan khilaafkii labada wadan ee dowladdii hore uu hogaaminayay maxamed cabdulaahi farmaajo iyo arimihii la xiriiray badda ayaa dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne uhuru kenyata ay dhammaan uga cadhafurfurtay shacabka gudaha waddanka kenya iyo kan xuduudaha labada dalba nmana aysan jirin wax ay xeeriyeen haba yaraatee oo dana dhaqaale shacab iyo mid dhaqan midna amaba diblomaasiyadeed waxayna ahayd sababaha ugu weyn ee ay u kala fogaanayeen labada dowladood dowladda kenya ayaa mar kaleeto iyadaah oo dhinaca badda iyo ishaysadkii dhulkii lagu muransanaa haddana caqabada weyn ee kaleeto waxay ahayd in mar walba oo arin yari ay dhacdo ay ku marmarsoonayeen arimo la xiriira amniga amaba xanuunka covid nnn markii ugu dambeysay dowlado dhowr ah oh, oo ay dowladda kenya xuduudaha ka xiratay xilligaasi sababo la xiriiray xanuunkii corona ayay soomaaliya ku jirtay ilaa iyo haddana ma jirto habba sax ah amaba nidaam daa furan oo dib loogu furay xuduudaasi haddana sidaasi ay tahay maalin iyo habeen isu socodku waa u socda taasi oo loo sababeeyo waa musuqmaasuqa daashaday waddanka kenya kaasi oo sababta ugu weyn ee waddankan caqabadihiisa dhaqaale ammaan iyo dhan kasta loo tiiriyo inay tahay arimaha musuqa oo kaalmaha hore ay kaga jiraan qaaradda afrika hadda ogow waxaa jira dad kaleeto oo qaba inay musuqmaasuqaasi waxyaabo badani ku kala socdaan laakiin waa caqabad weyn oo haysta dowladaha africa caalamkuna uu ku eedeynayo dowladda soomaaliya oo ugu dambeysay ayaa la shaaciyay sanadkan in ay noqotay waddanka ugu musuq maasuqa badan ama kaalinta koobaadba ay ka galeen waxay la wadaagtaa waddamo badan laakiin kinya waxay dheer tahay waddamada kale wax badan marka la fiiriyo gudaha amaba xuduudaha amaba dhinacyadeeda kala duwan taasi oo caqabad weyn ku ah dhinacyo kala duwan inkastooo laga yaabo inay jiraan kuwo ay faa'iido w tahay isku soo wada duuduube do reer mandheera iyo reer beled xaawo maanta dhoosha ayay ka quslayaan fursad ayaana halkaasi uga soo baxday inkastaoo weli ay dib u xasuusan yihiin caqabadihii kala duwanaa ee xuduudaha gaar ahaan mandhera iyo baled xaawo marar kala duwani ay dhacdooyin aan wanaagsanayn dadka shacabkaana dhagahooda aan weli ka goyn ay ka dhaceen halkaasi uguna dambeysay dagaalkii ciidamo dhinaca mandheero weerar ka soo qaaday oo uu hogaaminayoy wasiirkii hore amniga maamulka jubbaland ay ku qaadeen magaalada baled xaawo halkaas oo ciidamada dowladda ay iskacaabin xoog badan kala kulmeen laakiin markii dambe waa laysu soo dhawaaday xal ayaana loo helay xasaradihii kala duwanaa ee halkaasi ka taagnaa wadahadal kadibna wasiirkii iyo dowladdu waa kuwii ismaamay ciidankiina la qarameeyey laakiin weli tabashooyinka xuduudahaasi ma dhammaadaan sababta ugu badanna waa maamulka jubbaland oo isku aragti aan laga ahayn gacan saarna la aaminsan yahay inuu la leeyahay waddanka kenya dad badan oo gudaha soomaaliya siyaasiyiin iyo waxgaradna ay leeyihiin maya tani nooma cuntanto si kastoo ay ahaataba mar kaleeto dadka labadaasi degmo ku nooli waxa ay dareemayaan naacawdii ganacsiga iyo isu socodkii dhaqaalaha oo mar kale dib u soo laabtay taasi oo sannadihii lasoo dhaafay ku dhowaad toban sanaba ay ciriiri xoog badan ku qabeen